maanta waqtigan aanu taaganahay iyo wasaaraddu waxay ku hawlan tahay iyo qaabkeeda shaqo iyo meelihii ay uga baahnaayeen inay xog dheeraada ka helaan oo aanu si fiican aanu annaguna aanu uga siinay. Guddida joogtada ee golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxaa hor yimi wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Kulanka oo ka dhacay xarunta golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxa ay xubnahani iska xog wareysteen xaaladda caafimaad ee dalka. Guddoomiyaha guddida golaha joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa kulankaasi ku xog waramay waxyaabihii ay weydiiyeen wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee Soomaaliland. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland Xasan Gaafaadhi ayaa ka xog waramay shaqada ay wasaaraddiisu hayso bulshada iyo waxyaabihii ay isweydaarsadeen guddida joogtada ee golaha guurtida ee Soomaaliland. Dhammaan wasiirada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasiirka caafimaadka ayaanu wareysanay, shaqadii qaranka uu hayay baanu ka wareysanay si fiican oo dhinacyo badan iyo wajiyo badan oo wanaagsan iyo le ayuu noogu waramay. Waxaana wareystay guddi joogtay golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland si ay warbixintiisa ay u gudbiyaan oo golaweynaha ugu gudbiyaan marka goluhu soo fadhiisto. Warbixin aad iyo aad dhinacyo badan oo fara badan taabanaysaan ayuu na siiyey, waana waajib. Shaqadii uu qaranka u hayay baanu ka wareysanay, tii aanu annagu haynayna waajibkaygii baanu gudanay. Maanta oo bisha 8-7 tahay, maalintuna ay xad tahay, waxaanu la kulannay guddida joogtada ah ee golaha guurtida, taasoo aanu ugu nimi dalabkii caadiga ahaa ay wasaaradaha ugu yeedhi jireen xog wareysiga shaqooyinka qaranka ay wasaaraddu hayaan. Waxaanuna iska wareysanay shaqooyinkii aanu haynay iyo ihii su-aal ay u baahnaayeen oo aanu uga jawaabnay. Waxa aan isleeyahay xogtii iyo warbixintii aanu siinay iyo su-aalahayna weydiiyeenba waxa uga korray macluumaad iyana ay warbixintooda ay ku salayn doonaan haddii la yahay wax badanna kaga ogaadeen. Maanta waqtigan aanu taaganahay iyo wasaaraddu waxay ku hawlan tahay iyo qaabkeeda shaqo iyo meelihii ay uga baahnaayeen inay xog dheeraada ka helaan oo aanu si fiican aanu annaguna aanu uga siinay. Waa hawshii qaranka ee la wada lahaa ee golayaasha ay wada lahaayeen, waajibkana ahayd in la isu warhayo si cid kasta oo qaranka ka mid ah ay xog dhammaystiran u hesho, si ay cid kasta oo u baahata inay iyaguna ay u gaadhsiiyaan. Marka aad iyo aad buu kulankaas u wanaagsanaa. Guddida joogtada ee golaha guurtida aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waqtiga ay noo diyaariyeen inaan uga waranno wixii xog aanu hayno si ay golaha weynaha ay u gaadhsiiyaan. Maxamed Faarax Bile, Televishinka CBA, Hargeysa.